warahmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, ku soo dhawaada Lencom. Maanta waxaan idiin hayaa fershinkii ugu dambeeyey ee whatsappka. Waxdadkiina mar kasta la update gareeyo. Markaa update-ka ugu dambeeyey ee soo baxay January bartankeedii ayaan maanta idiin wadaa. Update-kaasi sidan ayuu u egyahay, waad aragtaa wax badan baa laga bedelay oo sidii hore ma aha. Waxaad u jeedaa in isbedel aada tiro badan uu kusoo kordhay. Haddaynu ku horeyno dhankan ugu sarreeya, waxaad arkaysaa in xaggan ay kusoo biirtay meel la dhaho Sage, halkan oo kale meel Sintiga laga baadho ay kusoo biirtay. Innagoo waxaan o dhan badankooda sharixi doona waxaynu ka gaadhno. Haddaba haddaynu ku horeyno halkan waxaa la keenay statski baa la keenay oo laga soo raray dhankii. Horta markii hore waxaad arki jirtay inuu ahaa saddex page la dhaho chat, page kaloo la dhaho start, iyo page kaloo la dhaho call. Saddexdii page hal page baa laisugu soo ururiyey, laakiin informationkii o dhan internet kahelisa, one page kan aad ka helisa. Haddayna waxaan ku horeyno halkan qaanada hoose ee cagaarka ah, halkaa ugu horeysa ee aan geeska ugu xigta hadda taabtay waxaa ku jira inaad waa statski qoraal baa soo dhigi kartaa, sawir baa soo dhigi kartaa, aad hadda iska qaaday video baa soo dhigi kartaa. Halkan ku xigta waa isla statski oo si saxa kuugu soo baxaya. Halkan waa calliski, halkana waa sintigii. Sintigan waa information aada tiro badan baa kuugu jira. Haddaynu halkan ugu horeysa ku dhufano, halka ay ku qoran tahay theme application, wuxuu kaa caawinayaa in aad interface-kan kuu muuqda ama interface-kan shaashadan kuusoo muuqata aada kalarkeeda bedeshid. Haddii indhuhu kugu xanuuni jireen caddaanka, hal baa lagu helay. Saasaad ugu dhufanaysaa, dark baad ka dhigan kartaa oo madow baad ka dhigan kartaa, dabeetana madowgaasaad ku isticmaalaysaa bahalkeerkaaga whatsappkaaga. Madow buu kuu noqday, soo ma jeedid? Marka waad ka baxaysaa, waxaan kuuri indhahaaga ugu xanuunay whatsapp iyo waxaasoo dhan, waad kala tegeysaan. Haddaan mar labaad ku dhufto, applicationka transparent baad ka dhigi kartaa, mid ka dhex muuqda sawirka shaashada ii saaraaba caadi u muuqanaya. Marka waa transparent, uu ka dhex baxaya wixii oo dhan, sawirkii welbarka ii saaraaba halkankaaga soo muuqanaya. Haddii aan kusii dhufto, waxaad ka dhigan kartaa custom baad ka dhigan kartaa adigu customka, waa si aad jeceshahay kalarka ka dambeeya waxa adaa hagaajisanaya. Aynu lightkeeni ku celino, lightka hadda la qabsanaya, hadhowin ka dhigana waxyaabaha kale oo dhan. Xagan waxaa kaaga kugu sii xiga privacy and security, waa waxyaabaha aad iska leedahay shirkada whatsapp iyo security-eda, waxyaabaha hadii nabadgelyada ilaalinaya, shuruucda aadan ka bixi karin, waxyaabahaas kuu sharaxaya. FMCM ku isna waa waxyaabaha graphicskaas buu kuu bedbedelaya oo kala rag kala duwan kaaga dhigaya. Universal baa kamid a, universalkan qudhiisa waxyaaba badan baa ku jira. Colors baa kamid a, aan colors ku dhufano. Colorsna intan oo dhan baa kudhex jirtaa. Intan mid walba haddaad gaarkiisa u isticmaasho, mid walba faa'iido aada tiro badan baad ka helisaa. Tusaale ahaan, halka ay ku qorantahay enable wallpaper, haddaan ku dhufto aan kusii dhufto background, waxaan ka dooran karaa inaan whatsappkayga background u sameeyo. Tusaale ahaan, haddaan kusii dhufto halka galerigayga, aan kusii dhufto sawir baan soo saaran karaa. Adigu sawirka aad doontid baad soo saaran kartaa. Aan iskaga dhufto kan baan iskaga dhufto, hadha baan iska qaadanaya set baan dhahayaa. Waan ka noqonayaa back, haddana back sii dhaho. Soo ma jeedid? Whatsappkayga gebigiisa waxaan u samaynayaa background, chatki iyo wixii background baan u samaynayaa. Haddaan ku noqdo meeshaydii aan ku noqdo, aan iska soo bedelo because ayaama hore odhan inaadan la qabsan baa laga yaabaa sidii hore aad jeclaatid. Kaada maadaama sharxaad ku jira waad ka xidhanaa. Sorry, stable baaban ka dhigayaa waskan way sintigiska iyo waxyaabaha ku jira balaan intaa kaga soo gudubna. Haddaan is dhahno mid walba gaarkiisa u sharaxa, waxay waqti bay naga qaadanaysaa, mawada sharixi karo. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan un baan eegayaa. Waxaa kale markaad isticmaalkiisa bedisid baad sii dhexgeli doontaa, sii fahmi doontaa. Haddaynu xaggan qaybta ugu sarreeya tagno, xaggaa search box-ka access, meesha ay icon-ka yar laga search gareeyo dhinaciisa, waxaa kugu yaala saddex dhibcood markaad ku dhufatid waxyaaba badan baa kuu soo baxaya. Hal waxaa kaga soo baxaya Ford Morris waa Morris-kiina hadda shu sheegayna inaad dhaag ka dhigatid, transparency, custom, waxyaabaha inaad ka dhigatid. Restart whatsappkaaga o dhan inaad restart ku samaysid oo dib usoo bilowdid, matana markuu kaa cusraado oo kale aad restart ku samaysid. Schedule message waxaa weye message-kaaga inaad jadwal u samaysid xilli dadka loo jawaabo. Waxaa ku jira mid la dhaho auto replay message, waa automatic replay message. Waa in message-kaaga madalama waad ka maqan tahay, internet-ku waa kuu furan yahay, message-a lagu soo diray. Dadku waxay moodayaan inaad aadan la u jawaabayn, laakiin waabaad ka maqan tahay baa laga yaabaa. Marka waxaad u reebaysaa message automatic ahaan isugu bedela. Marka matalanba waqti baad u qabanaysaa, haddaasa qofka 3 daqiiqa haddii loo jawaabi waayo, message automatic u dir.
موبايل كده حسنا معناها واتساب كا ودريا مثلا أروان كم بقنا هاي أو كله بعد ترى ميسج نمبر ميدل ده بلا نتجابي نهار تقار كان كونه محكي تجابي نتصال هان كان أو كله ما كوجو هرساس فيها ما كسوفرتيد أنا هرب أنا فري أنا يبغى بذكر جسات بدن كعس كبعد بلاس كان هوسات كل فنصة كان هوسات مركز تساوي كل فتيد وواحد هلا سا بيج كان هلا سا بيج كانوا حكوا قران كونتينس إيكواليس يا أول أول بعد ما كسارنا ساتيكتا كبعد حاجة نادمانة سا أوتوماتيك ريبلاي ميسج بعد ما نسا خانة كهوسيسة بواحد كورسة إن خانة خانة بس يحط كورسة ميسج كا قف كأتجي دونا مثلاً بقى أنا وحنا كور ليا حنا كور ليا سوري صاحب وان كم غانا هاي انت سان كور ليا هل كان وحوي وادلاي ميسج ومرك عدلاي ميسج كحوي وانتها دقيقة ميسج كوسن أتجين وكاف سامع يقف كاس مثلا ما مسج انتهى دقيقة أما انتهى سكان مركو يالو بأوتوماتيك مسج كتجي يا اللي مسج بنقول فانا يا مثلا محل هيا مركو يالو 50 سكان مركو يالو أقله 50 سكان مركو يالو ما جروب يسكت ده حلو يسكت شوية بس مسج تدك كونتاكت يسكت صاحب بعض الفريند يسكت عادي يعني مسج جروب يسكت مثلا بعض بقى صدق هذا بعض كلا دورن كلين كونتاكت يسكت كلية ده جروب يسكت أحبها هذه هنا كبعد حاجة نوصل مركو اعتمادي specific time time gaar ah miyadu baahan tahay mid kale time ka aad shaqada ku jirto oo kale time ka aad durudid oo kale message hadii lagu soo diro waa specific time oo waqtiyada aad WhatsApp ka isticmaaleen marka ma specific time baad doonaysaa mise waxaad doonaysaa inaad waqti kasta ay noqoto een arba dhaasa hadii aad specific time doonayn sasa arku dhaasa hadii kale aad specific time doonaysid mid kale baa edit gareynaya edit sasa aanu haynaa direct in edit gareysaa barba sa gacanta ugu durkhnis waa edit gareynaya specific time baa ku daraya edit baan dhahayaa message حاجة هو سايان تجي specific مس حندورنا يا time مثلاً ما time كلا بلعبه يا مثلاً بق حلقة شغلة بالوديز بس كبلعبه صار صارهان شغلة واحد بالوضع ليه سوى حني وقلة steady طبعاً كا sorry يلا بعدين ما steady تون ليه ذا يوم مثلاً بحنا بلعبه يا content إنا بالوديك سوقا ليه ذا يا content لقى بلعبه هي إلا قارمة تصارهان ليه ذا يا content إلا لبيت طبعاً كا يا لا لبيت طبعاً abi tonkeen waka iyo mitelan batoban inta hadii message ii soo dhaco adigu automatic ugu jawaab intaan whatsapp ma isticmaalahay inta automatic ugu jawaab marka edit baad dhahasa sorry values sah required waxaan isub okay edit baad dhahasa marka وكودت كرنيه سبيسيفيك تايم نو واتا واد راعين كرتا ان ميد عادي هو فرن واد كريكتا هادين حان كن نقونو شات كينا دي ما تونا هاد سرنا شرح ما انا وقت بدن بهيغا قادنسا هلكن او كلا وها كو قورن شات سدن لي خف فديا ماركا شات سكو وا ددكا كو فديا سيده فيسبوك او كلا او كو شيغا ايو كن كو شيغيا سيده كلا قف كاستما كو سو فريستو كو شيغيا ان وها كلا كو جيره مثلا بهداد رفتي ان اد ميسج قف ودرتيد السلام صارهان كاسان كوفتا كام كاسا غولفتيد ميسج بقف قورسا سلام بان واحد وحان قري وريا بان قري وريا مركان قرو وحان كودفنيا اشاير هلكا كموقتن كودفنيا مانا كودفتو فورماتين بادو سمين كرتا فرتالا وريا هادر هدان تيغستي فانسي تيغت هدان كودفتو وا فرحرابا هدان سا اوغولفتو وحسو قيا وريا قاب كو قري هدان كودفتو ماركاله او ان تاغو هلكان كودفتو سي كلو قريا كانو كاله waxyaabo kale ka dhigaya waxyaabahaas kaaga dhigaya haddii jicishaad aad ka dhigayso waa update marka update kan hadaba sii ku helaysa waxa laga yaabaa inaad weydid ama ay ku adkaato tusaale ahaan hadda istiraahdi update gree WhatsApp kaaga aad Google Play ga tiktid kuma soo saaray wax update way caadi ku dhahay isticmaal marka hadaba sii ku heli kartaa WhatsApp kan way aad bay kugu adkaanaysaa hadda istiraahdi raadi marka waxaan idin sameynayaa linkiga hoose aan idin soo dhigi doono qaybta description ka ayaad ku dhufanaysaan halkaas ayad kasoo download gareysanaysaa hadii aad soo download gareysatid waxa laga rabaa inaad marka ugu horeysa aad tagtid WhatsApp kaaga marka aad tagtid waxaad sameynaysaa waxaad tagaysaa halka dabtan waxaad leedahay Syntiq marka aad tagtid waxaad tagaysaa chats marka aad tagtid waxaad tagaysaa backup marka aad tagtid backup baad dhahaysaa xogtaadii baad kaydinaysaa ilaa hadii kale message-yadan way ka lumayaan aan install baad dhahaysaa ilaa WhatsApp kaaga
marka intaadan uninstall oran marka hore backup ku samee oo kaydso message-yada iyo information kaaga hana ka wulul waxba kama baxayaan hadii aad backup tiradid waxba kama baxayaan marka WhatsApp-ka install gareysati mar labaad caadi message-yadaadii waxa ay oran kugu soo noqonayaan xitaa kuwii ku yaalay kuwa akhriyay kuwa aan dhamaantood ku soo noqonayaan ee marka backup tiradid backup ina tirada ay laagun hadda adigoo aan dhihin haska uninstall dhihin aan install hadhin dikalada suqaba ka badii WhatsApp ka abaarta waxayna sa aan install baska dhaasa si caadi ah aan install okay marka tiradid okay baad dhaasa ka badii saas ku baxaya sida markuu ku baxo waxaad tagaysaa kiis bay hadir aan link ki soo sidin ku dhigayo aad soo dhono garaysan si batiisa waa WhatsApp caadi ah xukuma kama duwana WhatsApp yada laakiin de wali waan la soo publish kareen oo wali caadi baan loo soo wadaayn marka si tuuganima amu yani ewakan internal storage oo swakan xagga niyadii yalla oo ku dhufanaya marka aad ku dhufatid one store greenness sidii caadiga ah ee isticmaalaysa waxa kaga madwana inta kala deewad shaqaysan karta ma filaya WhatsApp sida loo sameeyo waa taqaan qofrooba okka kugu soo install groba open baad dhaasa inta kala deewad shaqaysan kara waxaan filayaa deenaan lagu tustayn ee waa caadi sidii WhatsApp-ki caadiga ah baad ula tacaamulaysa waad agree and continue baad dhaasa nambarka gelinaysa sadex sameynaysa adiga dad mahadsantihiin fadlan ha ilaabina channel-ka subscribe saartid video-ga la saartid assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.